munaasabada asina waxaa ka soo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Murada Jeex, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha. Lafdhabar u ah qaranka, runtii uu taliyuhuna maanta bilaabayo arrin qayb ka ah in hore loo sii qaado oo kor loo sii qaado dowladnimada iyo maxaan idhaahdaa iyo waxyaabaha dan iyaha iyo hantida danta guuda. Halkan aynu joogno ah seeraha Geedeeble, oo ah seere ay dowladdu leedahay, runtiina ah seerihii biyaha oo halka biyaha caasimadda laga soo saaro, inta biyaha la gaarsiiyo caasimadda, iyo inta kale aynu filanno inaynu mustaqbalkaba gaarsiino. Waayo waxaynu ogsoonnahay maanta markay noqoto magaalada Hargeysa, wakaaladda biyuhu qayb un bay gaarsiisaa biyaha, laakiin waxaa kaloo socda mashaariic iyo howlo aynu doonayno hawsha inaynu wax kaga bedelno. Hadday noqoto qaabkii nidaam cusub oo nidaamkii hore maamulkiisu ka wanaagsan yahay, qaabka resourceka ama khayraadka biyaha magaalada loo gaarsiiyo ka wanaajiya, oo xaggii cadaaladda iyo sinaanta sidii wax loo qaybinayay kor uga sii qaada, hadday noqoto nidaam tay ahaan ka fiican nidaamkii hore, caafimaad ahaan ka fiican, waayo beebkii la dhigay 1970 1970-kii, maanta waynu garanaynaa waa beeb daxlay oo daalay, baynu Hargeysa biyo ku siinaa. Marka howlahaasoo dhammaantood wejiye kala duwan marayay, imika sida beebka Hargeysa ilaa Geedeeble oo dhammaaday, xarunta biyaha laga soo garaacay wejigeedii hore dhammaatay, ceelasha iyo wejigii hore dhammaaday, ilaa 11 ceel imika lagu soo xidhay xarunta cusub, sistemkii magaalada oo taliya imika xarunta operationka uu soo maray isaguna oo imika bilow oo mashruuca magaalada Jarmalka ilaa 160 kilomitir oo loogu talagalay Hargeysa in la dhigo. Kooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Murada Jeex, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo weliba taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo suurtageliyey saldhiggan maanta aynu furayno oo xadhigga inooga jarayaan taliyihii guud ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha. Saldhiggan oo wax weyn ka tari doona amniga deegaanka iyo deegaankan oo ah deegaan hodan ku ah biyaha oo caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland laga waraabiyo, runtii u baahan in kor loo qaado amnigiisa. Meel goobtan sialashe horeba loo sheegay oo goob ay aad ugu baahnayd saldhiggin laga dhiso oo ciidanka u degaan, ciidankii hore u joogay malaa ilaa 4 askari baa maafilaya gabadood, meeshan biyo Geedeeble oo dhan ilaa 4 askarina ha maafilaya, marna 3 bay noqonayaan, mar 2 marna 4 markay ugubataan, oo dee halkaa jiimada dhex seexda oo aan xarunoo lahayn waxbana lahayn maanta. Laakiin makaanta waxay leeyihin hooyo ay galaan meel wax ku xidhaan bay leeyihin saldhigga Hargeysa, saldhigda ku yaalaba ka qurux badan bay loo sameeyey. Maareeyaha biyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkan goobtan oo saldhiggan ka dhisay maanta aan la wareegayno saldhiggan booliiska oo ku yaala seeraha maaragtay Geedeeble, waxa weeyaan waa wadnihii waddankeena ama waa wadnihii Hargeysaan odhan kara. Qofka bini'aadmiga ciidamada marka wax la barayo siduu isu seefgareynayo askarigu, wadnaha marka hore iyo madaxaa siduu u ilaashanayo la baraa. Meeshan waa wadnihii seerahaas lama ogola anigu ciidan ahaan amarkan bixinaya waxa weeye ciidanka booliiska saldhiggan waxaan farayaa inaan ciddii hore ka dhisnaydna dowladda maarayn doonta, cid kale ku soo biiri doontaana aanay jiri karin. Waxa runtii aanu samayn doonaa ciidankana waan soo kordhin doonaa insha allah. Waxaan la wareegaynaa maanta saldhiggan iyo gaadhigan dabadeeda taagan, waanu kala wareegayno maaragtay maareeyaha biyaha oo hawshaa diyaariyey, oo iyadoo maaragtay ay deer dheeraad tahay, isagoo ujeedadiisu ay ahayd in biyuhu ilaashamaan, oo kolley aniga qorshaadi ugu jirtay booliska, laakiin se maaragtay si hawsha usii fusho maaragtay si fikray u sameeyey ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Zamnews TV, magaalada Hargeysa.